بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي الكسود وهذا إن شاء الله موضوع صب موضوع إن شاء الله وموضوع أنا ولي كهلين وموضوع مهمة وبشارة ووح بضنا تكفي إذا دونتين إن شاء الله تعالى. بس أنت أنا أقول ذي قلين مركورة أقول إنه حبيبك إنه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربي سبحانه وتعالى حين قام فعو عاو وجمعو برينو وجمعو ومالمه فلق بنا أبين إمالينك فلق بنا أسألق النبي محمد صلى الله عليه وسلم أهدك لولا بالله بأي أنكو بالله بنا برامش كنا وحلقو بالله وحقو ناكسن وانا كلمتها بسم الله. موضوعنا إن شاء الله وحن إذن كوكو فسيري دونا هداريكو أركتد أذيق أو قبيسانية. موضوعنا إن شاء الله وموضوع مهمة ووحبدا أتكفى إذي دونتان قبيسة شدو لقو قبيسانيو بياها قبو فسيرات دي سوي كالدوان تهي مركي الله فيريو بياها كلول لقو قبيسانيو محيكو فسيرين مفسيرين تحلامتا محيسة تهي دي قبدا آن لقبين أي كو قبيسوتو بياها بدا ما بياها ربكا محيسة يهين دليلاتك صحراء مركاسي بياها صافقة أي مركاسي نتوسيان مقالكا لسعود إن شاء الله إلى دماتك وحنكو بلاونا بياها قف قبيسان يادو يهي قبر آن لقبين قبر دان لقبين هدي عرقتو يادو قبيسان إيسا أي صوبان ديكتو جيركيدا سيوناكسن أما أوصو داهيري سو جيركيدا سيوناكسن إلا أي نظيف كنغطو قفتاسي قلبي قيدا أي وحا كبحايا ونظيف أي كنغون إيسا وحوال بو ذنوب إيو مركاسي شوائبها وحياباها خلدن waxay ka fogaanaysaa dhunubta waxay bilaabaysaa nolol cusub oo ay ka buuxdo cibaadada iyo dhawaanshaha Rabbi subhanahu wa ta'ala. Ku qabaysashada gabadha ay ku qabaysanayso biyaha qabow wuxuu dareen u yahay caafimaad haddii aad adeegsato saabuun qabaysashadeeda riyadaasi way fiican tahay waxay la macna tahay dhaaro dhowrsanaan oo ay ku sifaysan tahay qoftaasi haddii aragto gabadha aan la qabin iyada oo ku qabaysanaysa badda dhexdeeda riyadu waxay sheegaysaa caafimaad jirkeeda oo awood yeesha fidra saliima ama dhalasho wanaagsan. فقاد waxay leeyihiin gabadha aan la qabin hadii ay aragto iyadoo qabaysanaysa biyaha roobka hoostiisa waxay calaamad u tahay toobadkeen ka takhallusida macaasida waxay u tilmaamaysaa riyadaasi farxad sidoo kale bishaarooyin u soo gargaraxaya gabadhaasi gurigeeda iyo mabaahij dhol cadeyn markii aragto qofta riyada ku jirta iyadoo markaasi jirkeeda uu leeyahay dhibcooyin ama markaasi qayb qaybo oo dhiig wasakhaysana oo jirkeeda ku yaala kadibna ay bilaawdo inay qabaysato si boqocooyinkaasi ama barahaasi dhiiga isaga nadiifin lahayd kadibna jirkeedu nadiif noqdo riyadaasi waxay la micno tahay waa masaa'ib iyo dhibaatooyin oo ay ka bixi doonto qofta riyada ku jirta adoo rabbi yiraahdo Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu qoray nolol xasilan kadib markii ay soo martay xanuuno iyo daal dhib badan. Muxuu ka yiri hadaba imaam maxamed ibn siriin qabaysashada muxuu ka yiri gabadhaan la qabin wuxuu leeyahay imaamka jaliilka imaam maxamed ibn siriin qabaysashada waxay tilmaan u tahay in qofkaasi ay ka buuxdo bishaarooyin fara badan haddii gabadha ay tahay mid la doontay oo qof la siiyey qabaysashada waxay daliil u tahay inay dhammaystirmi doonto guurkeeda laakiin tilmaamahaasi inta badan waxaa la wariyaa riyada qabaysashada iyo sababteeda inay la micno tahay isbeddel markaasi riyadaasi ay tilmaamayso isbeddelkaasoo macnihii saxda ahaa ay wanaagsana ka dhigaya mid xun waana kuwa soo socda ku qabaysashada dhiigga muuqaalkan ama riyadaasi waa riyo xun waana xumaantii ugu darneyd. Maxay la gabadha waxay la kulmi doontaa dhibaato iyo fadeexatan ugu xun haddii ay meeshii biyaha lagu qabaysanayay ay dhiig ku qabaysato. Culamadana waxay dhammaantooda ay isku raaceen inay tahay digniin qofta riyada ku jirta waa inay markaasi ay aada u rumaysataa waana inay sadaqo fara badan bixisaa riyadaasi maxaa yeelay haddii kale daliilkii waxay xambaarsan tahay si saxa ayay u dhacayaan waa inay markaa sadaqo fara badan oo aada u badan ay u bixisaa si aysan u arkin daliilka riyadaasi ay xambaarsan tahay waana riya markaasi aad u xun oo wax fiican aan ka sheekeynayn. Kan labaad ku qabaysashada biyo wasakha waxay leedahay riyadan qofta riyada ku jirta alla kama cabsato waxay samaysaa dunuub iyo maxaasi biyaha wasakha waxaa lagu tilmaamaa riyada akhlaaq dari sidoo kale riyadaasi waxay tusinaysaa mashaakil aad u weyn oo ku wareegsan qofta riyada ku jirta oo ay adag tahay inay iska xallido. Kan saddexaad waa dhanka xumaanta ee qabaysashada biyo kulul waxay culimmadu ku tilmaamaan biyaha kulula lagu qabaysanayo xanuun aad u daran xaasidnimo masayr asiibaya qofta riyada ku jirta kaasoo ku dhacaya waqti dhow. Ku qabaysashada masquul wasakhaysan riyadan waxay leedahay waa waddo xun oo ay ku socoto qofta riyada ku jirta maxaa yeelay nolosheeda ayaa markaasi ah mid dhibaato badan
ومنغسات ترى بدن أي كتران كان كلا أودن بيا إدنك حمانتا هذه كوكا بيسة تميلو أي دوبانيهين أيو مدمدو سيدا لسوور يوريوينك أو غوحن حن أي كمي تاي ريادن كوكا بيسة شادا ميل أي جوغان أيو مدمدو وكسو إيغا يا ريادا سيو حي تلماميسا إن قبدا سي أي كو ريكسينيهين ترى بدن أو تشينا إيا شايدين هذه أي أركتو أو أي دونيسو إن أي كتغان أو شايدين تاسي لغفوغي ربي سبحانه وتعالى كفوغي وإن بدي ذا صلاة أخرين القرآن الكريم كا تفسير توجمي مثلاً الرياضة أي حمبارسنة هاي جمدة عن القبين تفسير كا رياضة جمدة كوكا بيسنة يسونين أي سنجرنينين هرتيسا هذه جمدة عن القبين أي كوكا بيستو شخص مجهول أي سنجرنينين وحلقيا بين ربي سبحانه وتعالى كوارزاقه زواج فرحلة لكن أي شرطة هاي إن كاسويين قروح بدن شكل جيسا لقول راح يستو لكن الدايركت يدا كوكا بيسنة يسونين لجبقة يوم مخيفة شكل جيسا عبسي بدن لي هاي رياضة سي ورياح وحيت المامسا إن لشيء ذا خطر كسر دواتي عبسي فربنا أي لا ذا هاي هذا يكون يتجاوب ده عن لقمين يذو قبيس سنة سريع ذا إن مركزي غريبة مركي أي بلاده إن الطاهر سوتشر كذا نكاسي أو بلاده يو وحياه وصخة كدمنا شر كذا كل لبا يا مكسر طور أيو رياض شو الدقنين شخص جاسي أو أي تقانو شخص أي تقانو أو سيدا بأو تقانو أي واحد صاب نقد هنا إنه مرجيو أو بربرين لشيء ذا sidoo kale guushayda oo baabiyo tafsiirka riyada gabadhaan la qabin dhar ay ku qabaysanayso haday aragto gabadhaan la qabin haday kuriyato iyada oo qabaysanaysa ay xiranta dharkeedo dhameystiran ay tahay mid doonan marka ay qabaysanayso oo ninka doontayna ay la qabaysanayso ama ninka la siiyay waxay tilmaamaysaa inay fahamsayeen noloshooduna ay noqonayso mid farxad leh haday aragto gabadhaan la qabin iyada oo ku qabaysanaysa dharkeeda hadafkeedan uu yahay inay wasaqda iskaga daahirayso لكن أي كوفا شلن توين دركاسي وصخدا أي كدا عيريسو أي كتير ترتو لكن وصخصي أهادو وحاي تلماميسا إني جودي كوب بحين أيسو لباطي جرتا أو نلوشي ذا عكرتي لكن أيسان حل صحا كقارين مشكلة دنا أي سيدا سيؤسي سعندون تو تفسير كرياد قبيس الشادة قبدا عن لقبين هدي قبدا عن لقبين أي أركتو لمنو أو بيا رياد ذا بيا سافي أيو بيا وصخا كدمنا بلاوضا إني كو قبيسة بيا سافي كي وصخدا كتكتو qoftaasi waxay sax doonta khaladaadkeeda waxay raaci doonta wada saxa nolosheeda waxayna ka fogaan doonta wadada xun ee macaasida ka buuxdo riyad waxay leedahay toobadkeen isbeddel wanaagsan wadadii ay raacaysay ku iimaaneysa hadii dhaqda gabadhaan la qabin riyadeeda hadafkan u yahay markaas inay aado xajka ayadoo qabaysanaysa hadafkeedu yahay inay xajka aado qoftaasi waxay ku toosaysa ku soconaysa way ka mid noqonaysa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala agtiisa aadka ugu dhow sidoo kale waxa lagu arzaaq doona zawj salaha Allah wuxuu siin doona maal barako nolol wanaagsan tafsiirka riyada qabaysashada gabadha ay ku qabaysanayso musqusha gabadha aan la qabin hadii aragto iyada ku qabaysan iyada qabaysanaysa ilaa ay ciidda ka soo wajahday oo xilli ciideed la gaaray taasi waxay tilmaamaysaa farxado hambalyeyn nolosheeda shakina kuma jiro ciidda riyada inay ka mid tahay daliiladka waaweyn ee toosinaya nolol cusub guulo waaweyn iyo inay gaarayso waxyaabo ahdaafaad u degsana ama goolal ay ku adkaatay qofta riyada ku jirta hadii musqusha ay ku qabaysanaysay ay ahayd mid waasac oo nadiif ah muqaalkaasi wuxuu tilmaamayaa mid wanaagsan wuxuu tusinayaa arsaaq waasac iyo khayr tir badan hadii ay aragto iyada ku qabaysanaysa qofta riyada ku jirta hadafkeedan uu yahay inay iska daahiriso xayid waxay noqon doontaa dadka toobad keenayaasha Alla wuxuu siin doonaa nicmada hanuunka sidoo kale waxay ka fagaan doontaa asluub kasta ama dhaqan kasta oo ka dhalanaya ciqaab rabbani subhanahu wa ta'ala tafsiirka riyada qabaysashada biyaha ay ku qabaysanayso gabadha aan la qabin hadii ay aragto gabadha aan la qabin iyadoo ka sheeganeysa kasli ama haajis iyo dhafi oo dhanka ahamiga ahamigeeda oo aad u hooseeyo dhabahan ay ku aragto iyadoo ku qabaysanayso biyo qabow riyadaasi waxay u tilmaamaysaa inay noqon doonto mid nashaad leh awood u yelanaysa inay guuleysto dhabahan ahdaafteeda hadii caajiskaasi uu ahaa mid ka dhashay xanuun ama sixir ama xasad oo ka yimaaday Allah wuu ka caafin doonaa dhammaantooda nolol wuxuu siin doonaa oo ka maqan khaali ka ah dhibaato kasta haddii aad adeegsato biyaha ama zamzam qabaysashadeeda waxay noqon doontaa xaaska nin markaasi ahlu diina mar dhow oo qalbigiisu nadiif yahay qalbigiisana ay degan tahay diin iyo ku toosanaanta sunnada nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam riyada tafsiirka qabaysashada gabadha aan la qabin iyadoo qaawan gabadha aan la qabin hadii aragto iyadoo qabaysanaysa iyadoo qaawan dadka hortooda gabadhaasi waxay la kulmi doontaa fadeexo weyn oo xanuun badan waqtiga dhow sidaa darteeda haddii dhaqankeeda uu yahay mid xun si dhaba ama ay ku dhacdo dambi zina ah ay ku dhacday ayna ku riyooto riyadan waa digniin in dhaqankeeda ay toosiso dhaqankeeda xun
sidaas dhaqankaasina ay dadka intooda badan ay fahmi doonaan sumcadeedana ay wasakhayn doonto ayna noqon doonto mid akhlaaqdeeda dhunta oo sumcadeeda eber noqota laakiin haddii qabaysanaysa kaligeeda qofna uusan arkin riyadaasi waa reefi aan waxay tusinaysaa isbeddel wanaagsan nolol cusub inay gali doonto ugu dambeeya qabaysashada shaqsi aad la qabaysanaysid gabadha aan la qabin haddii ay qabaysanaysa gabadha aan la qabin riyadeeda shaqsi dhintay kadibna la kafinay katibna ay jeefato agtiisa ama qabrigiisa agtiisa ayadana mar dhowa la oofsan doona way dhiman doontaa qaabka ay u dhimanaysan waxay u kaan doontaa qofkaasi riyada ku aragtay qaabka u dhintay haddii ay la qabaysanayso walaasheeda riyada ku aragto labadooda waa la guursan doonaa isku waqti alla wuxuu siin doonaa farxad iyo sacaado mar dhow haddii aragto iyadoo qabaysanaysa shaqsi aysan jeclayn dhexdoodana mashaakiil tira badan ay ka jiraan riyadan waxay tilmaamaysaa in markaasi khilaafaadka ay horay dab ugu sii shidmayaan wallaahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.